عاشيركنو اي هرو اعلاميين قار كميدا مدح دقاميت كا ديگان كا قبل كا ساحل كا سوچيدا دوان مرأي كو قبصدين شير مغالا دا هرگيسا ايا وحامان طلب بلابي قمان قابدي سيدو ولغا بلابي ديگان كا بحرا سافكا او غويغا كا قبيغان ديگمدا لاسكيلا مغالا دا داربرو هلقا سو اي كشاقين ايين هول ودينو لو سو قيبيي اني سي قمان قابيان شيركاسي اسلامر كانا قوبها شيركاسي لغو قمان ايو ay iyagu ka sii shaqeeyaan isla markaana ay sii dhigaan agabyadii looga baahnaa sidoo kale waxa goobtaasi ka muuqday xoolo aad u tiro badan oo loogu talagalay in shirkaasi lagu qalo ama marka uu shirkaasi bilaabmo lagu qooto waxa goobtaasi ku sugnaa howlwadeenno isugu jira cuqaal iyo waliba wax garad kale iyo waliba dadka deegaanka ee deegaankaasi loogu tagay iyagu sida gaarka u degan waxaan dhamaantood sheegaynaa shirkaasi gacmo furan ku soo dhaweynayaan isla markaana uu shirkaasi yahay mid dhaqameed oo beesha deegaanka gobolka saaxil ay ka tashanayso aayaheeda gaarka ah iyo arrimahaasi ka hadlayna waxa yidhaahdeen waxaan halkan isugu nimid goobtii shirka lagu qabanayay shirkaas oo ah shirka ay yelanayaan beelaha gobolka marwada jeex iyo togdheer iyo saaxil inta dhaxaysa degan kaga tashanayaan aayaha dantooda ee gobolka saaxil waata madashii laga shaqeynaya marka waxa weeye gobol xaarkii ugu horeeyay waxaan u sheegaynaa ummada inaan soo dhaweynayno dadka adan lahayd deegaanka waxaan maanta halkan u nimid inaan gobol xaarka tusno dadka in meeshii laga shaqeynayo shirkii loo diyaar garoobayo waan u sheegaynaa dadka madashii in laga shaqeynayo mid dhaqana iyo mid dumara iyo mid haweenaba in la isugu yimaado danta laga tashado halkan waa aragtana waxaan deewaa aragtay in gobol xaar wanaagsan laga wado waxaan anigu gogol xaalaynaa shirkan oo loogu talagalay inay dantooda kaga wada hadlaan beeshan ciise muuse layna shirkanna waa dee weligeed beelna way shiri jirtay wixii danteeda un baanay ka wada hadli jirtay kanna wuxuu la mid yahay kuwii hore ee danaha reerka iyo danaha dadka lagaga tashan jiray marka waxaan leeyahay ninkii odhan doonay waa wax cunow adeer waa shir danta ciise muuse lagaga tashanaya وهذا ما قاعد موسي وأه بقول حال كنا عم وضنا وانا أركتان والله وضع هاس وأه شركة عيسو موسي وأه وحيدا تودع وأني مشكلة اللي أنا كنت شنو وحيدا هو داي كا مرتي دي أكتر شن هيان هاس ودك سحب بوحو إيجاي أنا هين مد وحق له وضع هو دري هو ده خاصة هانيت إيه بيشو أيلاد عيسو موسي marka ay sidaa tahay waxaan ugu baaqayn ninkasta oo ciiso muuse rag iyo dumar inuu ku soo qayb galo shirka ciiso muuse waxa weeyaan halkan waa xaruntii baxra saafka waa ka socda shir loogu gogol xeedhayo ciddii beelaha ciiso muuse oo ka tashanaya wixii dantooda ambase danaha muhiimka ah oo wax dhiba ninkii dadka hadday soo arkaan aanay ku jirin oo madeen iyaho waadaxa waxa weeyaan cid kasta oo ay quseysa inay taageeraan kana soo qayb galaan marka sidaasaanu ku baaqaynaa hadii halkan waxa weeye madasha baxra saafka la yidhaah anagu waxaan nahay qoladii deegaanka ee joogtay ciddaan noo timi ee shirka ciise muuse soo qabanqaabisayna waanu soo dhaweynaynaa wax cidna u tashan mayno dantayadu maanu ka tashanaynaa madashan aanu maanta joogno waa baxra saafka waxa maanta halkan aanu u joognaa gogol xaadhkiisii shirkii lagaga dhawaaqay hotel crown wegan shirkaasoo ay ku dhawaaqeen madaxda dhaqanka iyo madaxda golayaasha deegaanka qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanka shirkaasi oo ay qabsanayaan beelaha ciise muuse oo lagaga tashanayo aayahooda iyo masiirkooda ay kaga tashanayaan ayaanu gogol xaarkiisii wadnaa waad arkaysaan madashii shirkaasi ku qabsoomayey in hawshi ka socoto goobtanna waa goob taariikhiya oo shirarka beesha maaragtay iyo shirarka dalka qarankaba taariikh weyn ku leh baxra saafku halkaan hawshaan wadnaa horta waxa weeyaan madashii ayaanu qabanqaabeynaa hagaajinaynaa sida aragteen waxa weeye shirkaasina waxaa laga tashanaya wax la isweydiinaya waxa wacyiga jira wadanka jira ee reer gudihiisa ka jira ee gaar ahaan ka jira
أيوم بركة صديق عندنا الله تشر مايو شركة سو شركة نبت قليا محمد عبد الله يوسف رئيس الصومالي تشنر ديجان كبحر صافكا إدك مدر لاسكيل.